وريا حسين حسن عدي او كاميدا ها وريا شكا او الغلاء مجالا بو هدلي ايا حالي لغودا وعي مجالا هاس وريا هن ايا وكيل وريا دوحا او اها تلفزيون كالسن sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga liban qaran magaalada buuhoole waxa habeenimada xalay nin dablay hubaysan uu dhaawac ugu geystay wariye xuseen xasan cadde oo ahaa wakiil wareedka telefishinka kalsan ee magaaladaasi wariyahan oo dhaawacyo kala duwan soo gaareen ayaa isla habeenimada xalay waxa dhaawaciisa loo gudbiyay magaalada Hargeysa badiba wariyasha magaalada buuhoole oo maanta kulan isku yimid ayaa cambaareeyay dhaawaca loo geystay wariyahaasi iyagoona ku tilmaamay falkan inuu yahay mid waxshinimo ah aan halkan waxaan isku weynaanay anagoo wariyahi wariyashi ka shaqeyn jiray gobolka magaalada Buuhoole aan waxaan aad uga xumahay oo aan cambaareynaynaa falkii fooshaxma ay xalay ka dhacay magaalada Buuhoole ee loo geystay wariya aan Xuseen Xasan Cabdi oo ka shaqeyn jiray telefishinka kalsan oo kal warado ahaa magaalada Buuhoole oo xalay dhaawac loogu geystay magaalada Buuhoole waan cambaareynayna ciddii ka dambeysay iyo ciddii geysatay falka wariye isagu qabiil ma aha cidna ma aha waxa weeyaan bulshadu ayuu ka mid yahay aad baan uga xunahay waxaan ugu baaqaynaa cidda ay qusayso hawshan in ay si deg dega uga soo jawaabaan ciddii ka dambeysay falka ay geysatay wariyashana ma aha xabad lama aado waana ka mamnuuc asaguna qabiil ma ahayn Allah Taala ayaa mahadsan kale iskuulkan keenay goobtan hadaan hay wariyasha gobolka ayn aad iyo aad waxaan uga xunahay falkii fashxama ay xalay ka dhacay magaalada Buuhoole ee uu geystay wariye Xuseen Xasan Cabe ruuhanti aad iyo aad waxaan uga xunahay ciddii falkan geysatay iyo ciddii ka dambeysayba Ilaahayna sa waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taana siiyo oo booga dhayo kii lagu dhaawacay xalay saxafi wariye Xuseen Xasan Cabde oo ka tirsana telefishinka Kalsan TV oo lagu dhaawacay Buuhoole waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo nabad xaq daraan uga dhigo xabadaha xalay ku dhacay runtii wariyasha Buuhoole markii koobaad ee wariye xabad loola yimaado oo ku dhacdo horey waxaa loo weeraray xafiisyo dhibaatooyin badan waa jireen hanjabaado waa jireen laakiin hadda xabadii baa bilaabatay arrintan waan cambaareynanaa waxaan ugu baaqanaa qoyska uu ka soo jeeday reer Xasan Cabde wariye Xuseen wariye ahaa annagu naga dhaawacmay wax dhibaato ah yaan arrintaas la qaadin maaha in falkii xalay dhacay wax dambe laga dabageeyo maaha in wixii ay sii fogaadaan waxaa loo baahan yahay dadku inay ka shaqeeyaan nabadgelyada maadaama aynu ku noolahay qaryad runtii aan maamul buuxaana ka jirin oo si rasmi ah gacanta ugu haya waan ognahay duruufahan ku shaqeyna warbaahinta Buuhoole ka hawlgasha magaaladan intaas oo maamul baa ka jira oo ka shaqeeya oo maamul walba fikirkiisa isagu gaar u wato magaalada hareeraheedana meel walba ciidan beelaad yaa fadhiya aadan ogeyn cid alaal cid ay ka marqaateen ayna jirin cid si buuxda arrimaha uga wax uga qabatay oo falalkan ammaan darada soo noqonaya gobolkana ma jirto waxaan ku baaqanaa in arrintan la dejiyo wariye Xuseen anaku naga dhaawacmay wariyahaygii buu ahaa anaka tawnay anaga arrintiisa ka hadlana insha allah waa dhamaynanaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadiyo hadda Hargeysa loo qaaday Xuseen anaku naga dhaawacmay wiilkaygii buu ahaa falka xalay lagu dhaawacayna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar kale waxaan baaraynanaa waxaan ku baaqanaa oo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ugu baaqanaa warshada lagu sii jiri kar maayo Buuhoole ku jiri mayso waxaa loo baahanyahay dadku inay isu tashadaan maamul iyo kala dambeyn aanu samaysano maalin walba in qof xabad lagu dhufto oo loola yimaado maalin wiil cabsan magaalada laamigeeda xiro maalin wiil cabsan karantarada magaalada xiro sidaan arrintu ahaan mayso wabilaa tawfiiq halka xalay loo geystay wariye Xuseen Xasan Cabde oo ka tirsan telefishinka caalamiga kalsan aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa falkaas lagula kacay wariyaha wax deegaankeena ka jirayna ma aha waa arrin looga bartay deegaankeena ma aha waa arrin ugub ku ah deegaankeena waxaan leenahay arrinkaas in wax laga qabto hadaan nahay wariyaasha gobolka cayn falkaas waan cambaareynaa
حسين حسن عدي وحو ها من دالني راب الفرعون تيغان كان السفع عنه وشاقية وحان إلهي بقبر ينا إن إلهي عافما تاما السيو عافما الدقدقة السيو سوى هذا حالة الساعة إن شاء الله مر هرقيس الله قاضي عافما تكيسا إن إلهي عافما تاما السيو يعني إلهي بقبر ينا een halka waxaan isku yimid haddana nahay wariyasha ka hawlgala magaalada Buuhoodle ee falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loo geystay wariye Xuseen Xasan Cade oo ka mid ah wariyasha ka hawlgala falkaas wuxuu ahaa mid aad u fool xun dhamaanteena waanu ka xunnahay ee falkaas waxaan isku yimid cambaareyntiisa waxaan ugu baaqnaa reer Buuhoodle inay cidii falka geysatay ka qaadaan talaabo sharciya maadaama isan warbaahinta iyo wariyashu aysan geeyin waxyaalaha een qalqal gelinaya iyo waxyaalaha loo adeegsanayo dhaawacyada iyo rasaasta iyo waxaas iyo waayso ku shaqalahayn waxaas ugu shaqeeyaan mar walba nabada iyo kor u qaadida bilicda iyo isfahanka shacabka inay ka shaqeeyaan ugu dambeyntiina waxaa soo noqnoqda falalka isugu jira dilka iyo dhaca ee loo geysto wariyasha magaalada Buuhoodle Waliban Axmed Cuse Liban Qaran Somnis TV Laascanood.